كوميشن كما من الوناق إلى الدقالة كما سوق مال سوقية جمهورية سومالي لان أيا مانتا واحد تابرو قبتين غار كم إذا شغالها كلا دوانة دولة دو سيدك مدع عينبا تابر كانو كرلو وغا دي عرفاد إيا دي جيدة كلا دوانة شغالها دولة دو سيوفليان شعب كقبل كاني أيا واحد غورين بكا اللي إحمد جامع محمود آدن أوه قدوميها كوميشن كما من الوناق إلى الدقالة كما سوق مال سوقا يكوميشن العبد قادر حاجي إسماعيل حنا كوحا غورمين وشيدة تابر كاني يا هو ما يكحيين كي يحوك يا أبنا نقول مهد علي يا وضع شقين تا يسولوين تبلا لنا إنه سمين كما ملو وانا جهان دي مدلا أن إما كعينة بتشوفني شغل ده يدو ده ويب لارنيد أنا جو أو أصول ديال نشغل هوسات كا معلن تبرا وهكلون نور عادي ده إنا نو بالباريس هب كمامل كهير كودو ده عمريو إنا نو يدنا أوجانو ولا يسيو غرغارا بانو ليالني runtii de waxaan noo soo baxay tababar dheeraad ah inuu baahan yahay weyn loo soo baxday tababaradaana ka commission ahaan inaan u soo diyaarino de waajibkaas waa mid nasaaran oo aan soo diyaarin doonaa hadii Ilaahay ka dhigo ka maamul ahaan dawladda hoose ee degmada Caynaba runtii de caqabadaha ku xeeran iyo dirufaha ku xeeran degmada ay nala wadaageen weeye sida ay idin sheegeen maamulku shalay iyo maanta waxa halkan aan joognay dawladda hoose Caynabo iyadoo aan u nimi maamul toosin iyo tayayn waxaynu hay qaran urdina oo waxyaabo badan bay naga dhiman laakiin wixii naga dhiman iyo wixii aynu kalba gacanteena ku jira inaynu hagaajisano oo wanaajino oo sidoo ugu wanaagsan u maamulo ayuunbaa mataqaanaa meesha muhiima sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynaba Nuur Iidle Ducaale ayaa ka mahadnaqay tababarkan loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose waxayna tilmaameen in faa'iido weyn tababarkan uu soo kordhin doono guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynaba halka ay nagu soo booqdeen ama noogu yimaadeen wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddiga commissionka ee maamul wanaagga iyo la dagaalanta musuqa ayaa noogu yimid shalay bisha afarteedii maanta iyo berina way nala joogi doonaa insha Allah Ilaahay Kariim marka ugu horeysay aad baan u soo dhaweynaa waxaan ku soo dhaweynaa mas-uuliyadda dawladnimada ee ay hubay yihiin runtii iyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan marar badanna way noo yimaadeen oo way nagala qayb galeen toosinta iyo caqabka maamulka wax badanna waan ka faa'iideen ruuhaantii qaybaha shaqaalaha iyo maamul ahaanba sida maarteen ama u socdaan hawlaha dawladdu ama xisaabaadka haato ama qaab maamul haato ama haddii la gubriyay arrimaha bulshada intaba xoog dheeraada ayaan ka siinay annagoo ku faraxsan runtii imaatikooda muddana ay nala sii joogi doonaan marka waxa weeyaan runtii dadaalka badan ay sameeyeen oo uga mahadcelinaa waxaanu leenahay in la isu yimaado oo la isdhex maro oo laamaha dawladda ay isdhex maraan waa udayga shaqada waa walaal u leeyihiin annaga wax ka faa'iideynaa hadii la soo maado shaqaalaha wax ka faa'iideeya hadii badkeeda ciid kasta oo waayo day wax walba toosin bay leeyihiin qof waxa uu hayo dee yacni wada sito oo namashayna qof wax kulun buu baahan yahay toosin buu baahan yahay shaqadan imanka ayaan culayga shaqada ayaan anagu naqaanaa dhoweynaynaa hay'adda maamulka iyo hadii badkeeda iyo la dagaalanka Muusumaasuqa inta ay sii jirnaa sii joogaana waxa waan yacni dee waan rashka intana wixii annaga ka maamul ahaan naga qorsheeyay aad iyo aadna waan ugu farsanahay waxaana u leenahay dee nagu soo noqnoqdo jaamac boodacade warbaahinta qaranka Somaliland Caynaba.